بسم الله الرحمن الرحيم دقيسيال كسو دوادا برامج كابايان او تطبات كيبا ادمانيكا جمعها كدقيستان اذا عاد الشبالة برامج كابايان او احمد كورلو او قادة يوريغا بلشدا اي كو ادن النبادا اي عقبادها كو قدا من حقيقين تيدا ايان حلقادة افراد وحان كو ايجي دونان لاشا دبتا اي كجرتا ديگان دا اي مامولان اوروكا الشباب maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15ka bisha 9aad sanadka 2023ka barnaamijka waxa marti ku ah jaamac warsame geedi oo markaa soo min noqday ururka al shabaab isaga oo noo sharaxi doona nolosha dhabta ay ka jirta deegaanada ay maamulaan jaamac ayaa isaga soo baxay ururka al shabaab 2013kii wuxuuna isu soo dhiibay dawladda isaga oo soo maray xarun dhaqan celin isla markaana la baray xirfadaha gacanta maantana waxa uu ka mid yahay bulshada isaga oo noloshiisa ka soo saarta wacyigelinta dhalinyarada ku jira Al-Shabaab. barnaamijka waxaa jiri doona qaybaha dhexe in ay naga qayb qaataan dhageystayaasha oo ay aragtidooda ku cabiri doonaan su'aalo oo miiskan u soo saari doona hadii ay baidmo dhageystaha waliba oo loo arko su'aashiisa ama ay raadde ee aragtidiisa inay tahay mid xalgal waxa uu ku guuleysan doona abaalmarin lacagta hadii ay baidmo bal markana aan ku bilaabno wareysi aan la yeelanay jaamac jaamac bal ku soo dhawow barnaamijka bayaan waan ku dhawaahay walaal ugu horeynta waxaan salaamayaa radio shabeele iyo bahda dadhiinaysa barnaamijka bayaan waan dhawahay ma noo sharaxi kartaa sida ay ahayd noloshaada ka hor inta aadan ku biirin ururka Al-Shabaab wallahi si kooban hadii aan kuugu sheego ka hor inta aanan ku biirin Al-Shabaab waxaan ahaanin da'diisana aad u yar tahay oo markaas da'deedu waxay ahayd 18 sano waxaan ahaa arday dhigto dugsi sare oo wax barto maxaa kuugu xambaaray in aad ku biirto Al-Shabaab wallahi hadii aan ku sheego waxa igu xambaaray inaan ku biiro wax kala ma ahayn dhalinyaro aan asxaab ahayn qaarna iskuulka aan wada dhiganaynay qaarna xaafad aan wada deganayn ayaa igu qalqaaliyeen inaan ku biiro Shabaab xilligaasna waxay ahayd sanadka markuu ahaa 2011kii faahfaahin ma naga siin kartaa xagga nolosha dhaqaalaha iyo fikirkaba markii aad ku biirto Al-Shabaab wallahi nolol kama jirto waa un isaga sabar oo waxaa laga dhadhacsiinaa inaad tahay in jihad ku jiro baahida iyo duruufahan waxa lagu leeyahay sabar runta hadii aan kuu sheegana hadii markaas adiga aadan xaasla ahayn oo nin dhalinyaro caadi ah tahay mushaar ahaan waxay kuu siinayaan $30 hadii markaas xaasla aad tahayna mushaarkaaga waxaa laga dhigayaa 50-70 fikirka markaas laga gadaayo ama laga dhaadhicinayo waxa waaye dadka Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeed ee muslimka ah intii markaas ku nool meelaha dawladda ee maamusha inay gaalay yihiin ama gaal raac yihiin oo inta ayaga markaas taageersan ama deegaanada ee markaas Shabaab xukuumaan ku nool kaliya inay muslim yihiin marka fikirkii aaminsan yihiin waa intaas goorma ayaad go'aansatay in aad ka soo goosato Al-Shabaab yaasa kugu dhaliyay aragtida ah inaad isaga soo baxdo ururkaasi wallahi waxaan go'aansaday inaan isaga soo tago 2012kii dabayaaqadeedii walow markaas aan go'aansaday inaan ka soo tago ee aad ii u adkaatay ugu dambeyntii 2013kii bilowgiisii ay ii suurtagashay inaan ka soo baxo Shabaab oo aan dawladda isku soo dhiibo kulley waan fikiray oo waxaan ogaaday waxa meesha yaalo inaysan diin ahayn oo dadka lagu qaldaayo maskaxdeedaan la tashaday oo cidna lama tashan karinba oo haddii aad qof la hadasho ama aad inaad iskaga tagto aad kala tashato
naftaadaaba laga yaaba inay baxar ku gasho, marka qofna iguma dhalinin anigaa go'aansaday. Ma noo sheegi kartaa sida uu ahaa dareenkaaga inta aad waday dadaalka aad ku doonaysay inaad uga soo baxdo Al-Shabaab? Wallaahi dareenkayga markaas lama qiyaasi karin, oo walwal aad u weynaa i haye, oo waxaan ka baqayay intaana ka soo tegin ka hor in la ogaado ama ay gacanta igu dhigaan, laakiin alxamdulillaah ilaahay i waafajiyay inaan ka soo tago. Ugu dambeyntiina waan iskaga soo tegay oo waxaan isku soo dhiibay hay-adaha amniga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha igu dhaliyay inaan isaga soo tago Shabaab waxaa ka mid ahaa rag markaas aan ururka ka wada tirsaneen oo ayagoo weli Shabaab ah dhiiggooda la banaystay, ayagoo la leeyahay fidnay wadaan ama jawaasiis waaye oo la dilay sharci iyo qodob dilkooda loo tiigsadana aanay jirin, bilaa maxkamadna la toogtay. Taasaa aniga ka naxay, oo waxaan dareemay in beri aniga xitaa ay iga qabsan karto arrin noocaas oo kalaa. Sidaas darteedaana uga soo tegay. Ma jiraan caqabado aad la kulantay markii aad ka soo goosanaysay Al-Shabaab? Wallaahi wax dhibaata kale maana kulmin muddadii aan ku howlanaa inaan ka soo baxo, wax caqabadan maana arkin. Rajadaadu maxay ahayd markii aad isaga soo baxday ururkaasi? Rajadeedu waxay ahayd markii aan go'aansanayay inaan Shabaab isaga soo tago inaan hub ka dhigo, dowladdana isku soo dhiibo, dadkaygana aan ka mid noqdo. Rajada ugu weyn aan lahaa taasay ahayd, waana ii suurtagashay alxamdulillah. Ugu dambeyn, si kooban ma noogu sharaxi kartaa howlihii aad u qaban jirtay Al-Shabaab iyo isa soo dhiibistaada kadib sidaa ay noqoto noloshaada? Wallaahi muddadii sanadka iyo barka camal ee aan ka mid ahaa Shabaab, howlihii aan qaban jiray waxa kale ma ahayn. Horta marka ugu horreysa aan ku biiray tababar aan la ii diray, markii tababarkii aan soo dhammaystayna waxaa laygu daray qolooyinka la dhahay xisbo ama booliska ee amniga gudaha meelaha ay ayaga haystaan ka shaqeeyo. Kuwaasaa ka mid ahaa shaqooyinka ay xisbada qabtaanan qaban jiray. Xaqiiqada waxay tahay markii aan isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, si fiican ay ii soo dhaweeyeen oo waxaa la geeyay xero dhaqan celin, meeshaas oo aan ku bartay xirfado tiro badan sida makaanikaha, kombiyuutarka iyo farsamada gacanta. Waqtigan aan kula hadlayo waxaan ahay shaqsi caadiya bulshadiisa ka mid ah, waxaana ka shaqeeyaa howlaha wacyigelinta. Sidaasaan nolosheyda ku maareeyaa, oo maanta anigaaba dadka ka soo baxa Shabaab ama shabaabnimada loo haysto wacyigeliyo, runta u sheego, kuna dhaho waxaasi diin maahan, war siyaasad waaye. In dhalinyaraa tahay ha noqonin qoryaha dabka lagu shidanayo. Marka waa ku faraxsanahay qaladkii shalay aan galay inaan maanta dib u saxo oo aan ka mid noqdo wacyigelinta, si aan dhalinyaro badan naftooda u dabaqabto. Aniga maanta waxaan aaminsanahay inaan ku jiro jihaad, maadaama aan rag la mari hadaabiye aan wacyigelinayo oo aan dhaqan celintii qayb ka ahay. Waxaan aaminsanahay inuu Ilaahayna ajar iigu qorayo dhalinyaro badan iyo dad badanna nafsadooda aan badbaadinayo. Waa mahadsantaha. Kaasi waxa uu ahaa jaamac oo markaas ka soo mid noqday ururka Al-Shabaab, balse maanta xirfado la baray kadib magaalada ka soo dabarta nolol maalmeedkiisa. Waa tahay waxaad weli dhegaysanaysaan barnaamijka Bayaan. Haddaba dhegayste, su'aalaha maanta miiska noo saaran waxa ay noqonayaan sida soo socota: maxaa ka baratay barnaamijka Bayaan ee ku aadan cawaaqib xumada ka dhalan karta ku biirida Al-Shabaab? Aan ku celiyo, maxaad ka baratay barnaamijka Bayaan ee ku aadan cawaaqib xumada ka dhalan karta ku biirida Al-Shabaab? Maxaase ka ogaatay nolosha iyo ka mid ahaanshaha Al-Shabaab? Maxay kula tahay waaye aragnimada qofka la wareystay?
بل أن كعلي سؤالها ما أنت ميزك النصارى محا كبرتي برامجك بيان أي كو آدن عواقب حمادة كتلان كرتا كبيريدا الشباب محا سكا أغاتي نلوشا يوكا مدهانشها الشباب محاي كولاتهاي وايا عرق نمدا قفك الله ورستي دغستياشا وحا يساوي عكران تليفن كلمبر كيسو يهي إبر لح حل سغال سغاشن يلح لباتن يلبو لباتن دغستياشو وحا يساوي عكران تليفنكا لمبر كيسو يهي إبر لح حل سغال سغاشن يلح لباتن يلبو لباتن دغستو لبا الله عركا عركتي ديسا إن أي تهي مد حل غلا waxa uu ku guuleysan doonaa abaalmarin lacageed waxana dhageystayaashu ay aragtidooda ku cabirayaan saddexda su'aal ee miiska noo saaranay ah maxaad ka baratay barnaamijka bayaan ee ku aadan cawaaqib xumada ka dhalan karta kubiirada al-shabaab maxaas ka ogaatay nolosha iyo kamid ahaanshaha al-shabaab maxay kula tahay aqwaye aragnimada qofka la wareystay bal dhageystaha ugu horeey ee qadka ku jira soo qabta halo dhageyste assalamu alaykum magac iyo deegaanka أحمد بل سؤالها ميز كان نو سارن هدي أد لسعوتي أركت دادا يو لسعوتي وحيرنا ديقوا لسنا جانالها أوكي سؤالشا أغهر يسوى حيتهاي محاد كبرتي برامج كبيان إيكو آدن عواقب حمادة كتلا لنكرتا كبيريدة الشباب محاسة كأغاتي نلوشا إيكامد أهانشاها الشباب محاي كولاتهاي واي أرك نمدا قفك لورزت برامج كأنتي تبدأ سوادي سدا على دماغك أنتي الشباب رنتي وعقبة الشبابك دماغ ترى رنتي كوع بلكة هي بلكة هي زلني ماذا الصومالية هي أبقاط أقول الصومالية بركة عن أمثلة هي إن الشباب يو بلكة بلكة أنتي تبدأ حلي رحلة كغيري وحلم يسمع إن مكاسي maxay kula tahay waay aragnimada qofka la wareystay waxa uu waxa tahay maxamed ahmed qadka ayaa ka go'ay waxaan rajaynayaa inuu mar kale dib noo soo wici doono waxaad ogeysanaysaan barnaamijka bayaan waxa miiska ino saaran saddex su'aal oo qusaysa maanta barnaamijka dhageysto waliba oo loo arka in uu ma aragtay aragtidiisa oo ay raahda dhageysto waliba aragtidiisa loo arkay inay tahay mid xal galana waxa uu ku guuleysan doonaa walmarin lacageed labadii toddobaad ee ugu dambeysay ilaa iyo 11 dhageysto ayaa loo diray lacago kuwa oo aragtidooda loo arkay mid xal gala bal dhageystaha qadka ku jira loo dhageysto assalamu alaykum wa alaykum assalam magac iyo deegaanka magac waa abdullah عبد الله بل أركتي هذا أركتي وحيلات يعني أنا ده زمان أنا ده ليه تغلب جاي واجر الصوم أديات مرجو حليل ليه تغلب ما هي كلها تاعي ويا أرك إن ماذا خوفك لو رأيت مانت ماليه عبد الله dagaysaa haqadka ku jira laa u dhageyste assalaamu alaykum wa alaykum salaam magac iyo deegaanka wa abdi xuseen oo jooga degmada hawan abdi su'aalaha ma la socotaa ala soo aadiyad ayay aragtidaada xadiidada xadiidada maalinta xadda aad ii maasin tahay waa idin aan baliyay inaan shaqaday inna waa shaqo dalka iyo calaamada soomaalida inay wada qabtaan muhiim ee tahay waay aha مثل ورثة حدو بعيرها حد كوة مكان أو درفة وارثة كوة سنة كوة سنة كوة سنة كوة حدو قارو حد كيساني وعالغجابة
gobol badan oo halaysnay inay liisid wax kale ku dhacaan ay kasoo baxaan dawaarid. Argaad ayaa dadii aan baleena. Bal nolosha ka waran kamid ahaanshaha Al-Shabaab. Nolosha kamid ahaanshaha Al-Shabaab nolosha wax aad iyo aad u xun. Tahay nolosha kamid ahaanshaha urur goosheen oo wax aad iyo aad u xun. Waa wax intii ummadda ummadda Soomaaliya inta ka eshay kartay wiilashooda iyo dadkoodaba inay ka eshadaan u baahan xalikana aad iyo aad u baahsatiin. maxaad ku talin lahayd? Waxaa ku talin lahay kuwa hadda jiro inay kasoo baxaan ay ku saataan kana ay arkaan halkaalay kasoo baxay nolosha wanaagsan oo ku dhaqmayo iyo quruxdiisa inay arkaan waayo ay kasoo baxaan kuwa hadda jirana. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waa taa dhegeystaha xiga ay khadka ku jira loo dhegeystay dhegeystaha si khadka ayaa ka go'ay waxaan rajaynayaa inuu dib noo soo wici doono. Dhegeystaha khadka ku jira loo dhegeystay. Asalaamu alaykum. Alaykum asalaam. Magaca iyo deegaanka? Nur bal su'aalaha hadii aad la socoto su'aalaha miiska noo saar maanta bal aragtidaada. Yaa aragtida hadaan ka dhigto kubin naqashada shaqal oo aqibteedu waxa waaye adduunyo oo horta baaba'aday iyo aakhiro oo iyadana cadaad badan oo macnaha addoommada aad ka xadgudubtay oo macnaha odlaysay oo macnaha dhiiggooda maalinta khiyaamo lagu soo fadhiisanayo iyadana aada u tira badan macnaha waaqibteeda ka dhali kartaa. Markana waxaan kula talin lahay dadka kamidka ah inay ay ka toobad keenaan, iska dhaafaan, ilaahay usoo laabtaan oo ummadda ay xasuuqaan oo ilaahay istakfur hadda ay weydiiyaan ama macnaha uu baaqi lahay. Aad iyo aad umahadsantahay. dhegeystaha khadka ku jira laa dhegeystay. Halo, assalaamu alaykum. Alaykum assalaam. Magaca deegaanka waa Baynile. Magacaaga? Magacaygu waa Anjabe. Baynile ku fadhiya. Adiga magacaaga? Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, su'aalaha hadii aad la socotay bal aragtidaada. Aragtidayda waxaan leeyahay Al-Shabaab waa caqabad Soomaaliya lagu hareeray oo gacan heshay ay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha naga qabto kuwaas dalka iyo diinta fudud kusoo duulay waaye. Maxaad ka baratay barnaamijka Bayaan intii uu socday? Waxaan ka bartay inuu dadkii qalbiga ka raacsan inuu Ilaahay qalbigooda ka tiro. Waa taa. Waa maasanta. Saasaan leh. Hello, dhegeyst. Salaam alaykum. Alaykum assalaam. Magaca iyo deegaanka? Degmada Dayni waan ku wada la magacaygu Maxamed Deeq. Magaca igu celi. Maxamed Deeq, su'aalaha miiska noo saara ma la socotaa? Walaba la socdaa dib wanaagsan. Aragtidaada gudagal. Aragtidaada ka aanay soo abinaysaa qabad weyn oo Soomaali ka mid ah waddankeena horumar uu gaari lahaa. Wax badan oo ilaa haddii ay ahalaan. Marka waxaan dhihi lahaa aniga kulleyay way ogyihiin dadka Soomaaliyeed ee qabad inay yihiin oo boqolkiiba boqol waliba.
ma hay kula tahay way aragnimada qofka la wareystay ee hore uga midka ahaa al-shabaab waxaan ku baaqi la markaan ilaahay soo noo yaan diila wax kale diima ilaahay soo noo yaan diila waa taa aad ama santaa maxamed dagisiyasha waxay aragtidooda ku cabiri karaan su'aalaha miiska noo saaran kuwa oo kala ah maxaad ka baratay barnaamijka bayaan ee ku aadan cabaaqib xumada ka dhalan karta kubirida al-shabaab waa su'aasha koowaad midda labaad waxay noqonaysaa maxaad ka ogaatay nolosha iyo ka mid ahaanshaha al-shabaab tan saddexaadna waxay noqonaysaa maxay kula tahay waayo aragnimada qofka la wareystay oo aan ula jeedna jaamac dhegeystaha khadka ku jira halo dhegeyste alaykum asalaam magac iyo deegaanka maxamed oo degdegmaa daymin maxamed su'aalaha haddii aada la socotay bal aragtidaada hal mar su'aalaha igu su'aala su'aasha waxay noqonaysaa maxaad ka baratay barnaamijka bayaan ee ku aadan cawaaqib xumada ka dhalan karta ku biirida al-shabaab barnaamijka waxaa laga baran karaa in horta dhibka ka jiro meesha ee dadka si fiican u ogaadaan sambalna ay ka qaadan karaan dhibaatada ka jirto ayagoo qofku uusan tegin uu kamid noqono bu dareemi karaa dhibaatada meesha ka jirto marka qofka wareegsan hadaa usoo laabto horta qof wuxuu ahaa qof professional oo soo hadlaya ka dareemi kartid maasha allah eh dadka soomaaliyeed dadka kamid horta hadda waxau sheegaa in meeshaas ay kasoo laabtaan janis kusoo laabtaan ee haystaan qofkii ku fakaraa inuu hadda kamid noqdane uu u jeedaa wax meesha ka jiro qof walbo jecla inuu meesha ku jiro hadda uu shabaab kamid oo jecla inuu kasoo laabto ilahay horta soo fududeeyo qofka jecla inuu soomaaliya dhibaatay ilahay dadka ka qabtaa leh waa masiilkii aad iyo adaa mudan waa tahay weli waxaa dhegeysanaysaan barnaamijka bayaan bal dhegeystaha khadka ku jira halow dhegeyste asalaamu calaykum calaykum salaam magaca iyo deegaanka degmada wadajir magacaaga mahad maxamed qaasim mahad bal su'aalaha haddii aada la socoto aragtidaada wallahi su'aalaha waa la socdaa su'aalaha jaamac baa dhegeysanaya wareysigiisi maxaa kaaga bax wallahi ereyo jaamac ereyo saxan waa ereyada ku hadlaayo waa cadda ka jir meesha waayo maxay kula tahay adiga marka wallahi ereyadaas waa erey ina wanaagsaneyn waaye dhalinyarta maanta ay ku jirto shabaab maxaan ku baaqilahay inay iskaga soo baxda ayana inay kasoo baxa mar walba arwaan laakiin af dub lagu haysta aa ku jeedin soomaan marka dhalinyartaas ilaahay kasoo bixiya ninka inuu maanta inuu kasoo baxa rabo maxaad ka baratay barnaamijka bayaan wallahi wax badanaa ka bartay barnaamijka bayaan maxaa kamid a wallahi waxaa kamid ah nimanka maanta le jihaadan ku jirna ninka maanta dowladda joogo murtdo lamid yaa leeyahay gaalo lamid yaa leeyahay maanta ayaga maxaa laga yaaba xaafiskooda iyo caruurtooda inay muqdisho ku jiraana laga yaaba dowladdooda joogaan caruurtooda muu jeeda marka meesha jihaadka ma jira marka ummaddaa la habaabinaya marka masaakiinta lagu dhameynaya dhiiggooda lagu banaystay maxaad ku talinaysaa marka waxaan ku talin lahay marka nimankaas inuu ilaahay naga qabto dhalinyarta maanta meesha ku jirta ilaahay kasoo bixiyey aad iyo aad umaadsan tahay tahay waxaa dhegeysanaysaan barnaamijka bayaan dhegeystayaasha doonaya barnaamijka in ay nagala qayb qaataan waxaay soo wici karaan taleefanka lambarkiisu yahay eber lix hal sagaal sagaashan iyo lix labaatan iyo laba labaatan aan ku celiyo eber lix hal sagaal sagaashan iyo lix
لاتن يلبا لباتن سؤالها أي أرتيدو دكوا عبري كرانا وح أي كليين ما حد كبرت برامج كبيان أي كأدن عواقب حمد كر ألان كرتكو بريدة الشباب ما حاس كأوجاتين رشة يكمد أهان شها الشباب ما حي كلها هاي ويا أرق نمدا أقف كلا ورستي أو أن أقولش إنه جامع أو مركز صم من خذ الشباب دقيستها أخذ ككشرة لو دقيست السلام عليكم عليكم السلام ما قاعد يدقنك إبراهيم بيجي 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 ما قاعد يقولي إبراهيم سؤالها هدي الله سعته أركت هذا والله وحنا ليه والله واحد جامع الشيء جاي وروم وايد بل يرادوا في جسر من كاس هنا استغرق طبعاً دولدو بيدخلوا إمارات أي شيء نقول إبراهيم سنا ليلا استغرق بعد التكليش مركان واسدوا حشيرة جامع واي أسيج ما أشلا يقولوا لدو في مهرمان فرادو في إير في شخرابي في سوق عجرا واحدة ما مثلاً نمان كاس واي أكسلينا يقولين كا إيمه هو بتجال مكالان وطن كاس ميجوجان مير أمي ميجوجان دولدي نسكتو دي وحيميشة صدر مخلصي وميش كجر وحاله الله دولدي نسكتو دي ودلتي نصر نقضة تتكين الدبي تتكين عيزن بعان وخطة واحد ليدا قد عدينا اي dad kemeesh joogan dad gaalo waay ma dadka gaala ma jireen ma diinkiin yaa leen ka qaldin waxaan dhilay dalkiin u soo noqday waata markaan waxaan kula talin lahayd dadka doorka ku jira oo maanta la qaldayo dadku waween ay u talinayaan ilmahooda meelaha sidaa inay u tirsadaan ilmiyar oo yar oo la qaldin waxaan isku doonaa hal la qaldin dagaal geliyo maanta taasiyada la dhawaa laga tiyaan yahay dadkiin yaa leen ku jireen dadkiin u soo noqdaan leeyahay waa mahadsantahay Ibrahim dagi saaxiga ay qadka ku jira la u dhageyst waakum qalaaba assalaamu alaykum wa alaykum assalaam magaca iyo deegaanka نوع محمد علي عثمان كوسا بندق مدح للواء محمد سؤالها هدي الله سعودي بالأركت هذا برامج كوالي السعودي جامعنا واسبيعنا هذا الذي سعوده بيستي جامع عطو حديه لها قوانك أوقاتي وحاوقا تسلف في عن قيهات حل هذا نقوانك جامع وقالنا حل بهاي الامريشيات كان الشباب أهل هايين أود أدوين هايين حتى ذا نومانت أود دول أدو وصلي dan yarada ku jirto waxa uu baaqin lahay in maanta isoo diiban ama si degdeg ah go'aan degdeg ah u qaataan sababtoo ah jaamac xiligu isoo diiba jaamacad xisaale fiican waa xiligu isoo diiba xiligu waxa ay dad malaysia ka si awood saayid ay lahaayeen sababtoo ah jaamacad xiligu shee waqti uu shee waxa ay waqti saayid ay awood u lahaayeen ahad hadda maanta awoodu ay ka weeqday midki isoo diibra waxa uu arki lahaa inuu dhameer xumo ay ku tahay asaga hadda waxa laga yaabaa barnaamijkan inay dhageysanayaan rag ay ka kamid ah oo hadda bulshada jooga macquul oo hawl yar ay qabto kala tan macquul jaansay shatiina dhinaca jaansiina maanta ka faa'iideysta oo wiilba maamulaha dawladda in garab taagan tan idhaayaan isoo soo diiba wiilashayna tahay isoo soo diiba in dhaayaa hisatiin maalin laakiin waxa ay ma doonto isoo diiba in dhigeen oo qof kasta oo muwaadin oo shacab oo Soomaaliya uu dhagax ugu diri doono waa tahay aad iyo aad u mahadsan tahay isaha xiga ee qadka ku jira alo dhageyst alo salaam aleekum aleekum salaam magac iyo deegaanka wax maxamed oo jago wax mobile ka hadii aad ka fogaan kartid raadiya ka fogaay haa walaal bal su'aalaha hadii aad la socotay aragtidaada waa la socday wallahi walaalkay jaamac aad iyo aad u leeyahay waxaan ku mahadsanahay ka soo baxay ma ka soo wariyay aad iyo aad uga mahadsanahay wiilasha Soomaaliyeed oo kalena waxa uu baaqaa
ايش حكي اخذتك كجره لو دغست ها السلام عليكم وعليكم السلام ما قاعد يا ديغانك وحواي وبري وا ما قاعد انا عاشو ما معاش بل ادي الله سعتي سؤالها اركتداده هويا ولا السعودي ويل كان وا دغيسنه ويل كان بليان لهي إلهي با واسكتي إلهي الرحمن كه الرحيم كه با واسكتي غير كه ورت جامع مكرت اها انا يراده انه الصوماليات وماش اسكت جرتنا وحان إلهي كرجينا يا سيد جامع كل انه يس سو ديبان مكرت اها جامع قبيلان لهي خدمه يا بلايده مركه هره وماش لغلاي ورت نمكاس انا وخ بدل ان دغيستي ارمت تصور مايو ريباديان اركي وأتتقبل كسرت خشية خيري من كذا لينيرة تضم دولار استقبل لوجا دجا بيل لوجا دجا حتى كور وحارك أنا عين عبال على قبلة بس وحال أركي إسلام أكثر دقود هاي ستة سدح دقود هاي ستة أو للي راح أصلن أحقاب أو وحال عندها سعر للي يبش أي وحال قلت الإنسان ورستي من كذا يجينا سرد ما أرك كونتم دولار بيل يبغوا صدره كونتم دولار وحاوي ساقط بقل دولار مطلما ما كنا تضم أن خطيه ست بقل دولار وحشيرة حتى ملقى عجر أي قلام بكاس وعدد حبارق وإنكار كل عضي الساقط نركه ربناش بين بينا الوقوف في رجلنا يا مركة دمنا حداد بقى عنت إخوه اللي قان أرى الله سيدة وقب حسن العيد بدواي هورت بك ماشي كتير انت بلان وحاوي سيكو بحسن العيد بيجر اللي إيه المقرة واقت marka horona been iyo dalaaya lagu sheer gelinaya marka dambana xargaha markay galaan maba ka taxsan karaan oo waxa waayay naftooda u baqiyo nin walba nimba la daba dhigayo maarka shaqay karo kuma qabay nimba la daba dhigi nikan markii uu meesha ka shaqeynayay xalay midan midba la daba dhigi midki kala la daba dhigay ku kala la sii daba dhigi ku kala la sii daba dhigi waxa waayay marka dalaaya isku sheer xirana silsilad oo nin walba marka dhur ku qabo ma sheegi karo haduu sheego wuxuu leeyahay kan iyo kan iyo kan la sii daba dhigay ku gowracay islay waa xafsanayaan marka inta badan warkaan dini oo hadda uu leeyahay wiilku wax dhageysanaya wuxuu yiri waxa la wixay agooda joogaa islaam waay waxa la wixay dawladda agayra joogaa gaala waay fikirkaas waxa laga dhaadhicinaya waagart ayaga gaala anaga gaala ma nihiin ilaahay raxmaanka umadaas kokor maxaa ku dhahay ilmi la'aanta iyo aqoon yarida ay u geysto waxaan ilaahay ka rajaynayaa sidii jaamac oo kale horta ilaahay soo hanuuniyo oo jaamac ay ku dayadaan horta ilaahay ka rajaynayna dabareed dadka meesha jooga kokii meesha la geeyay irsaaqad iyo lacag loo sheeray lacag ma qabaan gaajo u dhinteen rafaad ay u dhinteen sila ay u dhinteen aakhira laan iyo adduun laan ay u dhinteen ma garad waa garad aakhira laan iyo adduun laan ka soo baxan leh ka soo baxa dadka waa islaam ayaga gaale anaga gaale ma lihiin dadkeena qof islaam qof dilo waxa la yiri ilaahay ilaahay ayadkiisa wuxuu ku sheegay qof islaam qof dilo adduunyada la rogo iyo qof islaam la dilo waxa fudud baa la yiri qofka islaamka oo adduunyada la rogo fudud baa la yiri qofka islaamka dhigiisa culays ku leeyahay waa gart adduunyada gadoonta ka fudud qof islaam la dilo waa gart taan ayaa ilaahay ku dhigaysanay marka waxaan leeyahay meesha sarta istaaqadna kuma qaban waa dad in inkaar ku dhacday weshi dhalinyare oo meeshaas ku jiro adeecadaas dhigaan waa adeecad fiican oo maasha allah maana waxaan in ka rajaynayna horta sidaan kale inaad aad waxa ku dhahay dadku u wacdisaan saas adinkii shabeel shabeelana waa fiican tahay marka waxaan leeyahay horta ka soo bax oo soo raac wiilkaas yaka warku leeyahay soo raaca hadii ilaahay marka hore shaydaan inku hanuuniyo meeshaas aad aadeen ilaahay waxa idiga rajaynayaa inaad sidii wiilkaas oo kale ka soo hanuun karo aad soo raacdaan baa leeyahay ma garan aad iyo aad u mahadsan tahay maam caash ayo yaa dad muda tabii dambe ee barnaamij kale waxa soo gaarnay balagaysaa khadka ku jira laa u dhageystay halo faadi assalaamu alaykum alaykum assalaam magac iyo deegaanka faado jabtaadeenile faado bal su'aalihiisa miis su'aalaha miiska noo saaray hadii aad la socotay bal aragtidaada su'aaladu waa la soo waxa aragtida waxa ku jira laayo saqam oo diinta khalaaqo soo baxayna jiraan diintaas ee doqta bal ku celi
دين تقلاصه دين تقلدون وآمن أنا جوار دين دافك اسمه سام برنو صباح برنو أنا ما أنا الله يكون دماسي ده صدق ما سام برضو عادي لأنه صديقان هذا كمسلم كأي واحد فكرة تقلدون آمن سين فكرة تقلدون سلوبين آمن سام sida waaragta way aragnimada qofka la wareystay oo aan la jeedna jaamac ah oo saxda jaamac waa fikrada fikrada waan waxaan ku dhaqaaqay ku oo ku jiraan xaalid la ina soo dhiiban oo asal la soo saxda waa taa aad iyo aad ma sarado dhegeystaha qadka ku jira hallo dhegeysta walaal assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullah magacay deegaanka walaal deegaanka daynila way magacana magaca waxa waya abdulrahman hasan ahmed su'aalaha miiska noo saaran hadii aad la socotay bal aragtidaada walaal aragtida ku maasintiin su'aalahaas aad iyo aad muhiim u yihiin aha bal aragtidaada ku cabir walaal kulli aragtida aan cabiray kama naqashaha laga naqaan ma kaaso wax jira ma meeshaas ma nolol ma taalo nooshan waa risk kulli waxa waya waanaha u filan daayarta waxa u filan idaacadaha iyo barnaamijka sahan marka kulli ka shafiyaankeeda ka wacdi geliya bal sidee u aragtaa go'aanka uu qaatay jaamac jaamac go'aanka uu qaatay waa fikrad fiican aad iyo aad u wanaagsan waa daayeen waa ku waanay inay raadka jaamac raacaan waata aad iyo aad ugu amaleeyaha jaamacna waa aad iyo aad u maasta taay qabhi dambe barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay bal dhageystaha qadka ku jira hello dhageyste hello assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh magacay deegaanka magacay waa nuur raamiga waxaan jeedaa kaxda nuur ma la socotaa su'aalaha miiska noo saaran ha waan socdaa aad iyo aad bal aragtidaadu ku cabir wallahi billahi hadii aanu arko jaamacadkiisa waa dhageysanahay dhageysiyaasha kale ay su'aalaha soo jeedinaa aad u raxsanaa kuud marka maasha Allah alxamdulillah ilaahay ku cadawga kasoo bixiya jaamacana go'aanku qaatay waa go'aan adag maasha Allah waxaan diilaa aan baliyo maxaa ka baratay barnaamijka bayaan wallahi wax badan baa ka bartay laakiin hadii aan dib u fiiriyo waa kuwa cadawgu oo maalin walba hareeraba inay u taagan yihiin ciidanka Soomaaliya marka insha Allah waxaan diilaa jaamacas aan baliyo waa taa aad iyo aad maasta qabihii dambe ee barnaamijka ayaa isla soo gaarnay waqtiga oo na kulaalaya awgiisa waxaan siin doonaa labada dhageyste ee ugu dambeysa barnaamijka waxaana su'aalaha miiska noo saaran ee dhageystayaashu aragtidooda ku cabirayaan ay kala yihiin maxaad ka baratay barnaamijka bayaan inta ay ku aadan cawaaqib xumada ka dhalan karta inaad ku biirto al-shabaab maxaa ka ogaatay nolosha ay ka mid ahaanshaha al-shabaab maxay kula tahay waayay aragnimada wareysiga jaamac oo mar isagu ka soo mid noqday al-shabaab dhageystayaasha waxa ay soo wici karaan taleefanka lambarkiisu yahay 06996622 waxaana fursadaasi sii doonaa labada dhageysta ee ugu dambeysa barnaamijka dhageystayaasha ee barnaamijka ka qayb qaadanaya ee aragtidooda loo arka inay tahay mid dhaxalgala waxa ay ku guuleysan doonaan abaalmarin lacageed labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxaa
guusha raacday ilaa iyo 11 qofood kuwaasi oo loo arkay aragtidooda inay tahay aragti dhalgala dhageystayaasha soo wacaya barnaamijka waxyaabaha looga baahan waxa kamid ah inay ma aragtay aragtidooda ku cabiraan su'aalaha miiska saaran hadii loo arkay inay taabid dhalgalana waxay ku guuleysan doonaan abal mari lacageed bal dhageystaha qadka ku jira laa dhageystay assalaamu alaykum عليكم السلام عليكم ما قاعد يدقنك أنا معي وحاول يلعب ما حد بل هدي سؤالها ميسك أنه صار أنا الله سعيد تأرك تدعى يو لبس أنت أو سعيد ما حد قد كا أياك قو أي دقي استها وقدم بي برامج كا أيام فرصة سين دورنا هدي أبا إدمو waxaan dhageystayaa oo soo wici kara taleefanka lambarkiisu yahay 06969622 dhageystaha ugu dambeeya barnaamijka qadka ku jira laa dhageystay hooyo assalaamu alaykum wa alaykum salaam ma caato way ku celisay aha abda ka hore waa fikirku waa mid ka hadda aan ku sheegahay oo tiray niilka uu yiri waa si saxan ilaahay ha waafajiyo dhalinyaradeena Soomaaliyeed aha ilaahay qeyb wiilkaas jaamac ugu waafajiyo allah waa fadhiyo dhibka ay ku jiraan oo culayska ahna allah ka soo bixiyaan leenahay ma garad waa taa hadda ku hor waxaan indhaha saaray aha waa tii ku sheegay islaam xaqlo hoosan $10 loo soo diray ninkeed in aan sanad aragba arko waa tii aan ku dhahay moogtahay aha waxaan arkay waana dhageystay gobolkana waan joogo gobolka meesh waxa way baar dheere waay ma garad waa garta gado ha ayaan marka dadkii magaalada joogay habeen walba ninkii wadaadka masaajidka soo baxay madaxa lagu dhufanayaa tii maxaan ku dhahay meel marahayo suuqa ku caweynayo qol madaxa lagu dhufanayaa magaalada maqrib hadii la gaalo wala kala cararaya waa nimanka ma aragtay gaari gacanyada wata ma arag kuwa gaari gacanka sameeya iyo gacanyada waashay iyo kuwa ma aragtay dowladda dilaalka oo ashuurta soo aruuriyo waxaas yaaba la shaqeeyaba ma garad waa garta madaxa la jibinaya sheekada caalimka ayad ma daliilin karo madaxa la jibinaya ganacsadii madaxa la goynaya qofkii hadla madaxa la jibinaya wixii dambe maalinkii dambe nin baa la dilay waa la soo qabtay ilaahay amarkiisa nimankii ilaa 7 oo magaalada maalinkii aanka ahaa baa la soo qabtay wixii way wada sheegeen wax wiil xataa ilba adeernahay oo kaal arkay hayay waday way dileen way wada tirteen maxay u badan oo nimankaas waa gaajada markii hore dadku waxay ka dhaadhicinayaan inay niman fiican yihiin inay lacag helayaan inay mushaar la siinayo inay lacag ka dhirgahayaan inay mustaqbal helayaan ka hor laga dhaadhicin ma garad markii fikirka lagugu shubo oo fikirka gasho oo dadka ka dhaxbaxdo maxaan ku dhahay waxaa isaaqad lagaga dhigo hooyo $10 $10 madaxjiriska wax qofka la dilahay oo ama hay'adaha u shaqeeya ama culimada ee ama dawladda ku jiro maxaa lagu dilayaa $10 hooyo $10 nimankii maxay wada qirteen $10 hebel ku dil $10 hebel ku dil $7 hebel ku dil horta waxa ku jira ka koorana xaluul isbaasa lagu galiyaa marka dambana say uga soo baxaan bay waayaan gaajo u dhimanayaan gaajo daraadeed ma dadka $7 iyo $10 loogu dilaa ma garan waa garta marka waa aqli la'aan marka hore ciyaalka aqli la'aan aan lagu gelinaa nin aan ma aragtay diin aqoonin oo iska caamo oo diin aqoona marka hore ta fikirka lagu xaluulin ama caruurnimo iyo caruurnimo ay ku xaluulin oo caruurnimo iyo waxba aqoon bay ku gelin ama diin la'aan ay ku gelin ama gaajo ku qaba oo gaari gacan isku wata fikirka waxaan ku dhihi lacag aan lagu siinaa marka horta dadka saas u kale kadib wareegaan ma ogta waa garta ugu dambeyn maxaad ku talin lahayd marka waxaan ku talin lahaa kuwaas isaaqad ma haya gaajo waaye diin ma hayaan ilaahay ummadiisa waxba uma waa kuwa ka baxay cadaab bay ku jiraan ilaahay baan ka maqnalay cadaabkay ku jiraan waxa yihiin male aayaadka ilaahay beeniyeen islaam xalamaalay gaarisiiyeen maxaan ku dhahay ilaahay ummadiisa waxba uma yaalaane dhalinyaroy waxa la wixii ku jira waxaan dhihi lahaa soo raac dalkiiniya diintina isu soo dhiiba dowladdaan dhihi lahaa ilaahay inay soo hadmuriyaan dhihi lahaa aad iyo aad umahadsan tahay maamacaasho ayaana ahayd qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka ka qayb qaata intaas ayaynu dhageystayaal ku soo koobeynaa qaybtii afraad ee barnaamijka bayaantan iyo kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo